kulan degdeg ah oo goor dhaweed xisbiga u cid ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga u cid ayay ku sheegeen inay xilki iyo xubinimadii xisbiga u cid kaga qaadeen xildhibaan cabdinaasir qodax. Haddaba waxaa goor dhaweed warbaahinta la hadlay xildhibaan cabdinaasir qodax oo arrintaasi ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn, wuxuuna yidhi: ayaa aniga iyo guddoomiyaha xisbiga isku maalin laga doortay, shirweynaana laga doortay, shirweynaana laga qaadi karaa xubinta shirweynaha laga doortana sharci soo sharci u dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa runtii isma lahayn ka jawaab oo dawaxsala waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darro ah oo aan habboonayn. Ana xisbigood ogtihiin dhiigayga iyo dhacaankayga waqtigo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacbadneyd ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey, guul baan la raadinayay inuu guul gaadho. Imika ka shaqayn doonaa si guusha u gaari lahaa. Cid iga laxa jeclaa badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. Muxuu ahaaye waaba xisbi contribution-kan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa arrin ka dhalatay uun maanta de shirka halan ka dhacay uma arkaa, ayaa raash ka dhashay laakiin uma arko. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.